kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah: madaxweynaha galmudug oo soo xiray shirka wadatashiga ahaa ee dhuusa mareeb iyo ra-iisul wasaaraha dalka xasan cali qeyre oo magaaladaasi sii joogi doona; haddaba maxaad kala socotaa sidii madaxweynaha puntland uu uga shaqeeyey qabsoomidda kulanka; soomaaliya oo lasoo laabatay awooddeedii ciidan iyo dalalka carabta oo xaalku uu ku xun yahay; turkiga oo tababar u soo dhameeyey ciidamo ka tirsan milatariga soomaaliya kuwa kalena tababar u bilaabay; haddaba sidee ayay noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka soomaaliya haddii laga qaadi lahaa cunaqabateynta dhanka hubka ah ee saaran soomaaliya; warbixino iyo falanqeyn dheeraad ah ayaan ku samayn doonaa awoodda ciidanka ee soomaaliya iyo walwalka soo wajahaya dalalka doonaya inaysan soomaaliya ka bixin dagaalada sokeeya. qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha allah. waa jimco 24-ka bisha 7-aad ee julaay sanadka 2020. nasasho wanaagsan daawadayaal barnaamijka wararka soomaaliya oo midaan ku soo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. waad ku mahadsan tihiin inaad taas nala faantaan ee fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinku ku shargaraynaya baraha bulshada. mahadsan idiin, aynu ku bilowno wararka arrimaha siyaasadda dalka. magaalada dhuuse mareeb xalay waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo gebagabaynayay wejigii labaad ee shirkii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamulada iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre. munaasabadda oo inta badan ahayd madadaalo ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikariir qoorqoor oo waxyaabihii uu ka hadlay ay ka mid ahaayeen sida uu madaxweynaha puntland uu si weyn uga qayb qaatay in kulankan uu qabsoomo kuna dhaco magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudug. qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in geed gaaban iyo mid dheerba uu u kori doono, isla markaana ay u kori doonaan in madaxda soomaalida ay heshiis loo dhan yahay ay markaasi ku gaaraan galmudug iyo waxyaabihii galmudug ku qabsoomay sidii midnimo loogu dhammayn lahaa. ra-iisul wasaaraha dalka xasan cali qeyre ayaa sidii markaasi uu sheegaba sii joogi doona caasimada galmudug, waxaana arintaas munaasabada ka sheegay madaxweynaha galmudug madaxweyne axmed cabdikariir qoorqoor. muddo 2 toddobaad gudahooda ayaa la filayaa in madaxda dowladda iyo kuwa maamulada ay go-aano ka qaataan xaalada dalka, gaar ahaan nooca doorasho ee dhacaysa. madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa horey u sheegay inaan laga walwalin xaalada dalka maadaama ay madaxdu si kalsooni ku jirto ay go-aano u gaari doonaan. madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa deganaantooda iyo kulaabashadooda deegaanadooda bilaabi doona. sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu shalay markaasi galabtii gaaray magaalada muqdisho caasimada soomaaliya oo uu dib ugu laabtay. dalkan soomaaliya waxaa ka dhacay doorashooyin kala duwan oo qaarkood dibadda lagu soo qabanqaabiyey halka kuwa kalena dalka ay ka dhaceen. dalka jabuuti waxaa sanadkii 2000 lagu qabtay shirkii dib-u-heshiisiinta soomaaliya ee ay garwadeenka ka ahayd dowladdii jabuuti iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana shirkaas lagu heshiisiiyey nidaamka awood qaybsiga ah ee 4-5. ugu dambeyn cabdiqaasim salaad xasan ayaa noqday madaxweynaha soomaaliya kadib markii ay shirkaas ka qayb galeen siyaasiin, odayaal dhaqameed iyo aqoonyahano ka kala yimid daafaha dunida oo soomaali ahaa, waxaana lagu qabtay magaalada carta ee dalka jabuuti. doorashadu xigtay waxa ay ahayd tii ka dhacday deegaanka imbagati oo ku yaala dalka kenya, gaar ahaan magaalada eldoret. shirkaas oo ay ka qayb galeen odayaasha iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa lagu xulay baarlamaanka 4-5 laguna soo markaasi xulay, waxaana madaxweyne loo doortay allah u naxariistay madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdullaahi yuusuf axmed. dowladda cabdullaahi yuusuf waxaa rigaadisay khilaaf iyo dagaalo ay kula jirtay maxkamadihii, ururo kale, iyo ugu dambeyn waxaa markaasi lagu laabtay jabuuti kadib markii uu iscasilay marxuum cabdullaahi yuusuf madaxweynihii hore ee soomaaliya. madaxweynihii hore shariif sheekh axmed ayaa ku soo baxay doorashada ay ka qayb galeen xildhibaanadii ugu badnaa oo heshiis ku yimid dhanka maxkamadaha iyo dhanka dowladdii waqtigaas jirtay. dowladdii sheekh shariif sheekh axmed ayaa diyaarisay in ay dhacdo doorasho ka ballaaran kuwa hore, islamarkaana waxaa markii ugu horreysay tan iyo burburkii gudaha dalka lagu qabtay doorasho. dowladdii kumeelgaarka ahayd ee hogaaminaya sheekh shariif sheekh axmed waxa ay muddo xileedkeedu ku darsatay muddo 1 sano ah iyo markaasi dhowr bilood, laakiin waxaa doorashadii ay ku dhacday ku soo baxay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud. doorashadii ugu dambeysay waxa ay ahayd mid ku timid heshiis ay ansixiyeen
madashi wada tashiga qaran ee dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka kuwaas oo nidaamka u dajiyay kadibna markii ay arkeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho fiican ah ee go'aan isla gaaray doorashada lagu saleeyay nidaamka qabiilka ee 4-5 ayaa dalka ka dhacday waxaase awood loo siiyay odayaasha dhaqanka inay deegaanadooda ay xilwanaada ku soo doortaan doorashadaas waxaa February 8, 2019 ku soo baxay madaxweynaha hadda jooga mudane maxamed abdullahi farmaajo doorashada hadda wali waxaa taagan khilaaf qaabka ay u dhacayso doorashada soomaaliya ee la filayo in muddo bilooyin gudahood lagu qabto guddiga doorashooyinka soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in dhowr qaab oo doorasho ah oo ay ku dhici karto loo qabto shacabka ayaana codka la siinayaa oo ay sheegeen inay codka dhiibin karaan si loo xaqiijiyo muddo dheer kadib in kuraastooda ay iyagu qofka ku matalaya soo doortaan madaxda maamulka goboleedyada iyo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare qeyre oo isugu tagay magaalada dhuusamareeb ayaase hadda sheegay in ay ku heshiiyeen in muddaxilaadka dowladda hadda aan la kordhin doonin balse guddiga ay aada markaasi guddi u saarayaan inuu soo diyaariyo hanaanka doorashada oo ay kasoo talabixiyaan gudoonka baarlamaanka soomaaliya ayaa diidan in markaasi la baal maro xeerka uu dhowaan ansixiyay baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka ee doorashada soomaaliya madaxweynuhuna saxiixay haddaba waxaan rajaynaynaa soomaali oo israacsan insha allah wararka ku soo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka dib ayaan kala soo socodsiin doonaa daawade adiga oo mahadsan iminkana aan eegno cabsidii ay dalalka carabta horey uga qabeen awoodda soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo shacbaxday soomaaliya waa dal taariikhu leh caalamka waxaana taariikheheennii hore ay markaasi ina baraysaa sida jamhuuriyadda soomaaliya u ahayd dal ka tilmaaman afrika iyo carabta inta badan dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan in soomaaliya oo soo ceshatay awooddeedii in ay walaac xoogan ku abuureyso dalal badan oo ay ugu horreeyeen kuwa carabta khayraadka alla siiyey dalkeenna awoodda ciidan iyo istaraatiijiyadda halka ay soomaaliya ku taallo ayaa ah arrin ay si weyn uga walaacsan yihiin dalalkan si kastaba dhanka awoodda ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa si weyn u soo laabanaysay sannadihii lasoo dhaafay arrintaas ayaana keentay in qaar ka mid ah dalalka carabta ay walwal ka muujiyaan suurtagalnimada iyo militariga soomaaliya in ay ka soo muuqdaan dagaalka ka socda dalka liibiya toddobaadkan saxaafadda carabta gaar ahaan kuwa liibiya ee taageerta khaliifa xaftar sacuudiga imaaraadka iyo kuwa masar ayaa si weyn u tabinayay in ku dhowaad boqolaal askari oo soomaaliya ay dalalka qatar iyo turkiga geyn doonaan liibiya si ay u taageeraan dowladda la aqoonsan yahay ee g n a ee magaalada markaasi tripoli fadhigoodu yahay iyada oo markaasi dowladdaas qaramada midoobay ay aqoonsan tahay wararkan ayaa waxaa baahiyeen saxaafadda waxaana gebi ahaanba aysan lahayn xigasho rasmi ah waxaase dood ay ka dhigayaan in wasiirka difaaca turkiga hulusi akar uu tegay magaalada dooxa inuu kala hadlo sidii soomaaliya ay militarigeeda ugu soo diri lahayd liibiya si kastaba dowladda soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku gacan seertay wararka kasoo yeeray saxaafadda dalalkaas ee dacaayadda u badnaa wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed cuse cawad ayaa beeniyey in arrintaas ay jirto kadib waraysi uu siiyey b b c soomaaliya ciidamada soomaaliya ma ahan calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee markaasi la sheegsheegayey marka annaga ma haysano calooshood u shaqaystayaal ayuu yidhi wasiirka mudane cawad ayaa hadalkiisa ku daray wararka meelaha lagu qorayo ee dacaayadda ah waxba kama jiraan inkastoo dowladda soomaaliya ay shaacisay in aysan ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah u diraynin liibiya haddana xukuumadda muqdisho ayaa caddaysay in ay isbahaysi buuxa la tahay ankara kadib markii ay shirkii dalalka carabta ku diiday in la ansixiyo qaraar ciidamo loogu dirayo liibiya si ay ula dagaalamaan dowladda g n a iyo kuwa turkiga si kastaba turkiga ayaa si weyn uga qayb qaatay dib u dhiska ciidamada xoogga soomaaliya waxaana saldhigiisa ugu weyn ee muqdisho uu ka soo saaraa ciidamo aada u badan oo militari ah arrintan ayaa walaac badan ku abuurtay dalalka uu imaaraadka ugu horeeya maadaama soomaaliya oo hesha ciidamo awood badan ay qayb qaadan doonto soo celinta ammaanka iyo kala dambeynta sidoo kale kenya oo ah dal daris nala ah ayaa walaac weyn dhowr mar ka muujisay awoodda ciidan sii kordhaysa ee soomaaliya gaar ahaan militariga s n a kuwaas oo gaarka ah gaar ahaan qeybta gaarka ah ee danab iyo ciidamada booliska gaarka ah ee haramcad iyo dhammaan dhawaaqyadaas
waxa ay markaasi soo yeerayaan xilli Turkiga ay sii wadaan tababarada ay ciidamadeena siinayaan waxaana uu haatan diyaarinaya askar dheeraad ah in uu soo saaro Soomaaliya taas oo dhawaan ay safaaradda Muqdisho ogeysiisay dadka jacel in ay ciidamada qortaan dhanka kale waxa shalay magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ku qalin jabinayeen xubno ka tirsan militariga Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira Layli Sargaal saraakiil xigeenno iyo ururka gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa tababar lagu soo xiray dugsiga tababarka ciidanka Turkisom gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wasiirka gaashaanka dalka Xasan Cali Maxamed Amar Dambe safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka taliyaha hore ee ciidanka xoogga dalka taliyaasha ee qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socota walaalaha Turkiga iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay ugu horeyn saraakiishii tababarka muddada u socday kaalmaha ugu horeeyana ka galay ayaa sheegay in dadaalkii muddada ay soo wadeen ay hadda guushiisi gaareen isla markaana diyaar u yihiin difaaca qaranimada Soomaaliyeed saraakiilka socota taliska ciidanka xoogga ee dalka ay walaalahan ahay Turkiga oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka dugsigan loo aasaasay ay ahayd dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana ay sii wadi doonaan dadaalada dib loogu xoojinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto odoba Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka qalinjabiyay ama tababarka u soo gabagabay aynan markaasi howlo adag ay sugayaan oo aysan dayici doonin oo ah difaaca sharafka qaranimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale difaaca dhulka jamhuuriyadda wasiirka gaashaanka Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa isna sidoo kale u hambalyeeyay ciidamada waxa uuna kula dardaarmay saraakiisha saraakiil xigeenada iyo ururada shanaad markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed in ay aqoontooda ay barteen ay dalkooda iyo dadkooda ugu adeegaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo tababarka soo xiray ayaa ugu mahadceliyey walaalaha Turkiga sida ay dowladda Soomaaliya ugu taageereen dib u dhiska ciidamada qalabka sida si kastaba waxaan rajaynaynaa in ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay la soo laabtaan awooddoodii iyada oo madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu ay dadaal badan ku bixisay kor u qaadida tayada ciidamada siisana mushaar joogto ah iyo qalabka ay u baahan yihiin Soomaaliya waxa saaran cunaqabateynta dhanka hubka laakiin ilaa iyo haatan hubka ay haystaan waxaa lagu tilmaamayaa kuwa soo wanaagsanaanaya marka loo fiiriyo sanadihii la soo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa marar badan dalbatay in cunaqabateynta hubka laga qaado laakiin arintaas ayaan suuragelin haddii Soomaaliya cunaqabateyntaas laga qaado waxa ay heli doontaa diyaarado dagaal taangiyo hubka difaaca gantaalaha hubka dhinacyada badan markaasi dhinaca badda iyo maraakiibta dagaalka Soomaaliya ayaa isbahaysla dalalka Turkiga iyo Qatar oo waayadii dambe si weyn u soo saarayay hubka casriga ah waxaana ay xukuumadda Ankara diyaar u tahay in ay hubkaasi siiso Soomaaliya laakiin cunaqabateyntaas ayaa hortaagan sida aan saraakiil sarsare oo militariga ka tirsan aynu kasoo xiganay.